حالي وحي قبتين خمر التراب بضان بي قبتين عبتوي التراب بضان بي قبتين وطلق هي الضدك بعدباي ومطورن كرهي ستي خمر قاسي عبتوي دا لقبتي ويكو قول استن عيدا مضو سدا ورخصها بضان با شرع آذك ولتيك سنعنا بلشدا إيا عالم كإيا صحافة دا ومضو تشوكتا هدي لهي نفت النود دايو عبتوي واحد اللي يرى هذا مال الله لا مال شكره ولا قد بقليا أما تولها النقطة أما مجالها النقطة كي قبل كلا تحت أوف كذا قبل كلا تتليه بليس قوة شجع والله ينوع مريا هبل هبل بقال كعيا نجا قلي هبل هبل ببص نجا قلي قرر نجا قلي لس عنا نجا قلي أمر كيس سجل جسقية يا نجا والله جسق بنايا عبتوي ده إنه ورير السي أخري أدون بمسلك السي السي كعم بوحده انت هيسان ما انت كرتو ان الهي رفض يبانو الهي كرتشيننا عبتويدا وحا وهليه ددكي دانيرادها او مغالدا اما وح برشدا كبحي اما حدير كو جيره با وحي كو مشغول سيين سوجيد سوجيد وحلا يراهدو سوجيد كا حتى كورا وا وا كهدلي ummadu soo jeedka deys soo jeedka iyo dhalinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan ciidamada amnigu amar bay u qabaan gaariga soo jeed iyo argooyinka iyo gabadhi lagu qabto sharciga la tigsanaya magaalada daafeed mar hore taan uu ii sheegay ka waantoodaan oo laan waardiinta dhalay gabdhaha iyo wiilasha waxa uu leenaa dadka naciisada waardkii ka dambeeyay baan taliska qaybta iyo bilisku waxa ku amray inay ku daraan dambiilii la soo qabtay waard ka dambeeyay waa lagu daraya amarkaas la qaba waardku ilmihi saacashado duus ciisana uu ka dabaymaan anaga intayada ilaahay xalay maxaan u soo jeednay ilaahay habeen horti u soo jeednay soo rabsho wadayaal maaha soo dad madalin dadka dhalay ka dabaymaan iyo ciisada inaan leenahay hadeer hadeeyda ciisan oo hay'adaha amniga atmaadaan taliska bilisku amar buu qaba inuu ku celiyo inuu ku xiro hooyay aabihi ka daba yimaada qof la soo qabtay waa la xiraya asiga laftigiisa anaga qeyl u hayna anaga sharci u hayna haddeer baabarka fuliyi oo taliskiina qaybta farxadda meelaha lala wareegayo gowyada lala wareegayo guwaankaas laga gaaray horena waa looga gaaray dadka dhulka caadaystay inay dadku qabsadaan ama dadka ku soo barayaan oo dawladda hoose iyo guddiga nabadgelyada nafiya adibay bilisku agaranayaan in allaala intii waran ugu ayay in allaala intii caadistirula farda fuliyey maxaa caliyo leeyahay kan ma yaqaanay idinka la ila karaba ila ka faa'iideysataan in allaala intii dhulku hadli jirtay shabaqlaha iyo sheeladii loo galiyay in allaala intii ubad dhulku qabsan jirtay dhulka go'aankiisu waxa weeye in laga hawlgalo waa وقضبك اللواد وخبرك إيجا دولك الله سكوك بسانا إيوه عاد استياش دولك قاطع الدرق يضع أخرية دمو اللي سيجنية عبتويدو وكدريه وحالا وشيغينا ومدى انتانو قابان ناية انتانو قابان دوان نبا قف إلى هي أبور تيجر ولو حرم أيوه قف إلى هي أبور تيجر ولو حرم أيوه انت قالك عيا وقصو كيسا انت بوصو وقصو كيسا حتى محكمة تيجر ولو قصارم أيوه maxkamaduhu iyo galdacwadadkooda gobolada kale taa lagu dilaya gobolada kale taa lagu xiraya lagu cadaadinaya naf iyo nolol bay ku sheegayaan soo iyagu dhamaad dhibin anagu waa dhibayna taas waa taas weeye khamriga waxa ku soo xiga dhul boobka iyo caadista dhulka siixan waa asaga waa ka hadal waxa laga hadlaya magaalada duceeda oo dhul daaqsimeedkii laga hadlaya dhul daaqsimeedkii xoolo daaqi jireen barwaaqada Ilaahay ee siiyay laba abaarood ba helay labada abaarood oo helayna waxa weeye garan waa iyo dadkii wax ma garataa daaqsinta dhex degayay meesha daaq lahayn dhex degayaan iyagana waxaan leenahay ka baxa marka waad mar labaad mar saddexaad ka baxa hadayda ka bixin ciidanka amniga iyo taliska qaybtu Ilaahay Britain waa ka hawlgalayaan reerka loogu tago oo dhex degan iyo geela loogu tago oo dhex degan daaqsintana جناح يعقاب وينو متيستا جناح يعقاب وينو متيستا إذا ماذا وح مر لبعض يمر صد حد كو كل رجلي يا بكو كبرين يا شقادة إلى أي شلا إنت سوق الشين مجال بدل وين بهم وضي
shalati tanki alkolisti ugu weynaa garowe ee tali aqibta shalay ku guuleystay ee khayr allah siyo ee ninkaas u caadista dhaafay aha sin nabad galiya asagay is wax gaarin ee ciidankii qabanayay is wax gaarin nabad galiya baa loogu guuleystay inaga hadaanu bilisnahay ama nabad galiyada inuu ka shaqeeyo nabad galiyada in lagu soo hirtaa waa gacan qabow iyo gacan bir ninkii gacan qabow inuu la yimaado fadhiya tafadalkii gacan bir inuu la yimaado gacan bir aan iskaga celinayna tii birtaydna waa haynaa tii qabowadna waanu haynaa shalaytada kiiskaas sida loogu guuleystay waa boqolkiiba boqol waynu kugu taaniyaynaa waana kaga mahadcelinaya biliiska wixii fiican aynu wada shaqeyna wixii xunna dalka iyo dadka aynu ka qabanno waynu ku cibaadaysanaynaa ajarka ka mid tahay uniformka iyo dareeska iyo xafiisada waxaynu u fadhinaa kala dameynta dowladnimo inaanu muujino aynu soo celinno oo adkayno kursiga iyo miiska wuxuu yahay iyo qofka teetalkiisa waanu miisaan la yahay wixii duusha miisaan lahayn anu maanta o dhan guddoomiye gobol baa iskaga haynaya waxa dadka ugu sheekeynaya guddoomiye gobol baa guddoomiyaha gobolku waa inuu ka duwan yahay dadka taliyaha biliisku inuu dadka ka duwan yahay taliyaha qaybta uniformka aynu qabno dowladnimo waa inaynu macno u samaynaa macno la garan kara uu lahaan jiray waa inaynu u samaynaa haddaba waynu leenahay waa inaynu adkaynaa marka waa inaynu adkaynaa dadweynaha reer garowe dhammaan baaqaa u diraya waxtaa halkaa uga faa'idaysanayo ciidamada amniga oo idinka inii shaqaynaya oo wiilashiiniya oo in badan aan naga codsateen oo codsigii xataa intuu annaga na dhaafay a madaxweynaha ka codsateen fadhigii 22 buu ahaa fadhigii madaxtooyadu ahaa dhammaan 8 nabadoon baa madaxweynaha waxay yeeleen madaxweyne magaaladu waxay u baahan tahay in ciidan la soo geliyo oo hubka dhigid dareeska la iskala wareegayo qalabka la iskala wareegayo istaafyada wareegaya dhammaan madaxweyne in macnihii lana ka xakamayaan u baahannahay bay yidhaahdeen nabadoonnada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo reer garowow ciidankan amniga sii xoojinaya waxay ku yimaadeen codsigiina waxaanu ka rabnaa codsigiina maadaama ay ku yimaadeen gacmo furan wada shaqayn xogbixin horsocod ciidamada inay horsocotaan dhammaan nabadoonnadii hadda bannaankay fadhiyaan way la shaqaynayaan ciidamada faylkii duraatana waa iyaga inii khudbadayay saraakiishii ciidamada way joogaan dhammaan nabadoonnada iyo cuqaashii inta madaxweynaha ka codsatay iyo inta reer ugaaleedu wax kala garanaysaba ciidankay la shaqaynayaan oo hor soconayaan oo habeen iyo maalinba idinkay inala shaqaynayaan wax walboo yimaadana waa u wada joogaynaa haddii ilaahay yidhaahdo sugudda amniga baabuurta socota xilliga dambeeto anugu in badan baa soo joogay qaybtaanoo siyaabo badan baa ku soo joogay siyaabo badanna u shaqayn jiray baabuurta socota xilliga dambeeto wixii fiican fiidkii bay seexdaan wixii xun baa xilliga dambeeto socda 12 habeennimo goorta la gaaro bajaajiyada iyo baabuurta kaleto sida xun u socoto ba-iyo hoogga iyo hantoolayda u adeegaysa ciidamada amnigu way qabanayaan waa la xaraynayaa ganaax uusan ka soo waaqsan buu mutaysanayaa haddeer waxaan u leenahay habeenka caawa naga xarooda habeenka caawa naga xarooda haddii kaleta baris wax lacagta bixin lahayd aan ku talagala ganaax iyo buug iyo xafiis baa laynii furayaa ganaaxaasaa layna ka qaadayaa haddii kaleta dalka iyo dadka inta hawshaasi ay socoto iyo kadibba ka seexda baanu inoon leenaa waa ina ka codsanaynaa marka ugu horeysa marka labaad waa la qabanayaa waa la gowracayaa kii lagu qabto daraagis gaarigii lagu qabto daraagis waa lala wareegay ciidamada amniga iyo dowladda la wareegaysa xukunkiisuna waa diyaar gurigii lagu qabto gurigii xalay gurigii lagu qabto khamri iyo xashiish waa lala wareegaya dadow dhagaha wax ka maqla gurigii lagu qabto khamri iyo xashiish iyo gaarigii lagu qabto qofkii doona halahaado waa lala wareegaya kii xalay baana laga bilaabaya inuu 150 inuu ka soo saarnay baa laga bilaabayaa baabuurta la hayo waa la xukumayaa guddoomiyihii maxkamadda ciidanku hadda way duc fadhiyey guddoomiyihii maxkamadda shibilku waa noo joogaa waa la buufinayaa ciidamada amniga iyo booliska loo buufinayaa ninownu ha ka daayo aan gaarigii khamri lagu qabto
مدير هذا أم مدوين هذا ننوره كتبه إيمان ورك صور ورية أنت أقواد لي أنت نور المنبع وورك الصبح يقول دقيقة بتقولي إذا قبل كان نوال أنا أفقد أقواد لي قدامي يا تشيرمان واه لما أنا أسلك قرني من ديت كلو جش قاين يي وحقبت كلا قبنا ين روت كسر الرعية قارق اللقبتنا شرع الهر كري خمر اللقبته كرج اللقبتنا سدوا كلاته أفك شرع جديدنا و شرعي الله برايا شرعي أسرع الله سكوتك يا وعكلي يا كت جاي باورت الترك لانته دولة السرع دولة والله وهر قولي هر بدلان هر بدلان وولنته هل كان وعسى ود بدلا سماها مدحونا وصل ريا أمرك بحيي أمرك مدحونا الفلية أمرك مدحونا الفلية وسر دولة يهي تليه دولة يهي قدومي قبل دولة يهي كارج الغبطه ترك لان سلقة لجلية قف كاسر قف مسؤول قاعد كلام ما بحبه قف كارج السين يعني كأشياء وياي وتركه كحرام وياي وسرد مسؤولات كلام قاعد كره تريان ما هان كره وحوله إن مسؤولين الدولة بابورتنا هي عيدا كينا عن شحضة مجال هذا كارو صدا ضمان كلية وحكة تجي هربي روح هذا الله فضي هذا علاك قبل كنا نقول دكان شركة وينورا ماين هذانا أمنية وأول ضرنا هاي وحول لنا ترسيدا إذا ماذا فريدة نكوة كهذا هبكي نكو حريستة قادتك نكو حريستة